kan ballaran oo ay soo agaansimeen hay'adaha iswa iyo waliba ciidada ay ka qayb galeen xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa intuu socday waxaa looga dooday sida ururada bulshada rayidka ay door ugu yeelan karaan hindis sharciyadeeda horyaalla xildhibaanada labada aqal, kuwaas oo ay ka mid yihiin hindis sharciyadeedka jinsiga, naafada, caafimaadka iyo waxbarashada. Dunye Maxamed Cali oo madax ka ah mashruucan ay hay'adaha iswa iyo ciidada ay ka wadaan Soomaaliya ayaa sheegtay in waxyaabo badan la isla meel dhigay intuu socday shirkani. Marka barnaamijkan waxaa la dhahaa social contract, waxaa waaye barnaamij la rabo bulshada inay u soo dhowaato dowladdeeda, hadday xukuumad ahaan lahayd, hadday labada baarlamaan ahaan lahayd. Hadda marka howlahan waxay ahaayeen 2015 soo bilowdeen, laakiin waxaa la dardargeliyey oo lasoo bilaabay sanadkan bilowgiisa, bishii Febraayo waa la qabtay, juun waa la qabtay, julaay ee juun horaanteed waa la qabtay, dhowr shirar ayaa Nairobi lagu qabtay. Markastana iyadii iswaa waxay la howlgalayeen ama ay qiimeynayeen hindis sharciyeedyada badan, ugu yaraan 11 waxaa qorshaha ugu jiray oo soo bandhigeen 11 hindis sharciyeed oo baarlamaanka horyaala. Marka waxaa markii la tagay shirarkaas la qabtay waxaa la kala sameeyey priority yaa muhiim ah oo soo hormarina. Marka waxaa la isla gartay dhowr inay muhiim u yihiin bulshada oo maanta si degdeg ugu baahan tahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kan jinsiga, hindis sharciyeedka jinsiga. Maxaa ka mid ah? Ood ogtihiin gabdhaheena dhibaatada ay ku qabaan xadgudubyada marka isbitaalada se u jiifaan oo isku furanka iyo dhibaatada ay qabaan, kaa ayaa soo hormarinay. Waxaan ku soo xijinay oo aan ku soo xijinay kii waxbarashada, waa aragteen waxbarashadeenna inay waa fiican tahay, waa la soo halgamay, laakiin tayadii la rabay ma gaarsiisna. Marka shalay haddii aan hayacda ahayn maanta sidee loo tayeen karaa? Ayadana in la sameeyo shuruuc loo sameeyo, shuruucdaas oo waxbarashadii waxay horyaalaan baarlamaankii, ayagana in horay loo mariyo. Marka markastana waxa waa iidii iswa waxay la falgalayeen guddiga oo ku aadan ee howlahaas u wado baarlamaanka. Cabduqaadir Gacal Abkow oo ku hadlayay magaca ururada bulshada rayidka ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay dhammaystiraan hindis sharciyeedeed dalka danta u ah. Baarlamaanku inuu ku dadaalo qodobada danta u ah dalka iyo dadka iyo diinta in la dhammaystiro. Doorashada ayada nafteedu waxay qayb ka tahay waxyaalaha laga sugaayo dowladda hadda jirto. Barnaamijkan iyada waxay u dhaqan gelisay sidii loogu talagalay. Macallimiinta waa keentay, dadka waa isu keentay, xildhibaanadii waa la keenay, rag iyo dumarba. Waxaan filaynaa idinkana inaad ka gudataan waajibaadka idinka saaran dalka iyo dadka. Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna sheegay in wax badan laga dooday inta uu kulankan socday. Magacaygu waa Cali Jowhar, waxaana guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka howlo badan oo arrimaha bulshada ku saabsan baan meeshan ka qabanaa. Waxaa ka mid ah oon rabaa inaan wax yar ka sheego qaybta caafimaadka, waa laga sheegay qaybaha kale xagga waxbarashada iyo waxbaa laga sheegay. Caafimaadka waa shayga aada important u ah oo waddankeena u baahan yahay. Marka hindisa sharciyeedka caafimaadka waxaan ilaa iyo sanadkii dhammaaday baan gacanta ku soo haynay, waxyaalo badan buuna soo maray. Nairobi xataa waan tagnay iyadii nagala qayb gashay oo arrimahaas mar baan aad oga shaqaynay. Waxaan qabanay public hearing baan qabanay oo dhegaysi dadweynaha. Marka runtii hadda wuxuu marayaa xaalad gabagabo. Akhriska labaad waxaan geynay wiigii lasoo dhaafay, waan baarlamaanka geynay. Waa soo dhaweynaynaa barnaamijka maanta, waa gabagabo. Waxaana noo horseed nooga ahayd barnaamijkaaneeto noo hagaysi iyada ilaa Nairobi. Anagana waxaan wadaan keenna Muqdisho, xiriiro badanaan la sameynay bulshada rayidka, culimaawadiinta, dhalinyarada, haweenka. Akhrintii lamaadna baarlamaanka noo soo marsiiyey, kii saddexaad hadda noo dhimay. Insha allah kaasna waa marayna. Waxaan jecelnaa inaan haddana ansixino 17-keeda haddii la geeya xildhibaanadana ka rajaynayna hadduu alla yiraahdo. Waxaan rumeyn barnaamijkan iyo barnaamij kaleba inaan sii wadno iida iyo iswa oo aad mar walba bulshada Soomaaliyeed abaal weyn ku leh, dowladnimada abaal weyn ku leh, shacabka Soomaaliyeed abaal weyn ku leh,
oo marnaba iyagu aad moodo mar walba inay ay target koodu yahay meesha kaliya marka ummadu u baahantahay in wax laga qabto Cabdi Fatax Macallur Soomaali Cable Muqdisho